magaalada Buurhodana waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo gabagabeynayo koob kubadda cagta ah oo lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi. Wariyaheena Axmed Maxamed Nariif ayaa warkaasi noo faahfaahinaya. Koobkan horyaalka nabadda oo u dhigay madaxweynaha Khaatume Cabdulle Maxamuud Cali Heybe Cagalule ayaa muddooyinka ugu dambeeyay ka soconaya magaalada Buurhodle, waxaana ugu dambeyntii ku guuleysatay kooxda Iswato, waxaana kooxdaasi la guddoonsiiyey xalay koobka iyadoo loo qabtay munaasabad ballaaran. Waxaa sidoo kale shahaadooyin la guddoonsiiyey xubnihii iyagu koobka ka dhex muuqday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo, iyadoo ugu dambeynta hadalka uu soo gabagabeeyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee gobolka Cayn, Cabdifarax Cali Cawil. Waxaa dhigay oo maalgeliyey madaxweyne Cabdulle Cali Heybe ayaa koobka maalgeliyey. Koobka waxaa lagu magacdaray koobka nabadda isdhexgalka arrimaha bulshada. Koobka waxaa loo dhigay 8 kooxood oo seereeya, waxaa isku yimid finaalkii kooxda la yihaahdo FC Shabaab iyo Soweto. Guushu waxay ku dhacday halkaa kooxda Soweto ayaa koobkii qaaday. Boqolaalkan dhalinyarada ah oo aanu caawa halkan ku guddoonsiinayno ciyaartii uga socotay Buurhodle, iyadoo sidaad ogtihiin gobollada Soomaaliya majoritigooda ay kasoo ciyaareen guulana ay kasoo hoyeen, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maamulada ama gobollada waxaa la odhan karaa waa xubnaha ugu muhiimsan. Dhalinyaroy, ha ku mashquulina kubadda keliya. Waxaan idin farayaa caawa oo runtii jaaniska yaalka uga faa'iidaysanaya. Waad aragtaan gobolkiina, waad aragtaan maamulkiina, waad aragtaan degmadiina. In aad ku dartaan xooggii dalku waa idinka. Madaxweyne waxaa berita ka noqon doona intiina halka fadhida, wasiir waxaa noqon doona intiina halka fadhida, baarlamaan waxaa noqon doona intiina halka fadhida, ganacsato waxaa noqon doona intiina halka fadhida. Berita waxaa xukumi doona dalkan aynu joogno idinka, mustaqbalkana idinkaale. Waxaan idinku baaqayaa iyada oo halka aad kaga jirtaan bulshada ay runtii guulo badan nooga soo hoydeen oo na farxad gelinaya, waxaan ku sii darayaa in ay dadaalka sii kordhisaan oo ka qayb qaadataan nabadgelyada gobolka, horumarka gobolka, iskarabtaaga maamulkiina. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Si kastaba ha ahaatee, koobkan ayaa muddo waxa uu ka socday magaalada Buurhodle, waxaana koobkan dhigay oo qarashkiisa bixiyey madaxweynaha Khaatume Cabdulle Maxamuud Cali Heybe Cagalule. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buurhodle.